Where we are in Dalei, we have a climate smart water supply system. There is a boiler which is powered by solar system, and it pumps water to an elevated tank whereby the water now is distributed to the community, to the school, and also to the health facility. So this actually improves access to water to the community. Marka hore waxaan ka soo dhaansan jirnay wobi. Waqtigii hore marka waxaan ku qaadan jirnay 3 daqiiqo. Dhax 3 daqiiqo ku qaadan jirnay. Hadda laakiin 5 daqiiqo wax soo qaadan. Barigii hore oo aan dhaansan jirnay biyaha, ilmaha aad bay u xanuunsan jireen. Xariij marka xaar iyo maxaan jirtay mataq. Hadda laakiin ilmihii xanuunku ay ka raysteen. We are very lucky because the distance is just about 50 meters to the water point. It saves time when it comes to the classes. In our areas, it's very dry and it's very hot. So we allow pupils to access to water after 30 minutes. Instead of going home, it saves the time of them being at school. Then they say there is no water here on earth. What will happen? What will happen to these plants, the trees we are seeing outside there? What will happen to them? Kama hakuna maji, dada yangu hakuna kitu naweza endelea. Kama ni kuoga, kuosha watoto, kufua, kupiga, kuosha vyombo. Maji ni kitu bora sana. Kazi ya Tresha ni kusanya pesa, kuhakikisha kuweka na kupeleka kwa benki. Kama ni geleni ni vile vile geleni tunashota kwa shilingi 5 kama ni hapa kioski. Wale hawawezi tumewacha namna hiyo kwa sababu kiu ni kitu mbaya. ilmahan waxay ila joogan tanay way jiraday habartana naasa ma qabto waad tan weyn iyo markii hore waxa la dhahay nafaqada ka yar waxa la soo siiyay halkan had ilmah kan tan iyadana kan umba la soo siiyay way bogsoon tanay iyo ka baxday la hal laba hal araar kali xii qaadato maalintii labaad ee gaceliyay waxa la dhahay way fiican. It feels good when you treat a sick child, although nobody wants his or her child sick. When you give hope to an innocent kid, it feels good. معاني